arinta xaaladda keentay ee iskaafiyada meeshaasaan rabaa inaan soo siday ila tahay maba ahayn in taliyaha iyo wasaaradda wasiirkii wasiir ku-xigeenka la soo fadhiisay haddiiba qaabkani waxu dhacayaan laakiin point of orderka waa maadsan tahay waxaan u qaatay arrinta xaaladda abuurtay baan amarkan u bixinay mudane guddoomiye waa ogolnahay amarka in lagu dhaqmo laakiin ka xil dhibaana ahaan guddoomkiina isku xayndaabaan degannahay ma aha shaqo habeen hore staafkaygu wuxuu ku baryay bannaanka horeyn waxaa loo dilay wiil gurigayga ku jooga ciidanka xoogga dalka ayaa suuqyaraha lagu dilay berri ka maalin xaalad abuurka iyo xilliga kala guurka hadday wax dhacaan khadiija maxamed diini raadiyaha laga wada naadiyo ma qaadi karo waxaan jeclaan lahaa ama dhaqaale ahaan looga gooya ama idinka soo gatanna dhaha station noo sameeya aan ku wada socono taliska iyo wasaaraddana culayskaan ka qaadno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida